casharkeena maanta dula yaraada waxaan baran doonaa wada sheekeysi ka dhexeeya laba arday, kuwaasoo la kala dhaho Cali iyo Cabdi. Cali ayaa waxaa dhahayo, in which class are you studying? In which class are you studying? Klaskee baad barataa? Cali ayaa dhahay. Cabdi wuxuu dhahay, I'm in eighth standard. What about you? I'm in eighth standard. Waxaan ahay class 8 standard, class 8 aan ahay. What about you? Sidoo kale class keta, what about you? Sidoo kale adna, I'm in ninth. Waxaan ahay class 9 ama class ka 9. I'm in ninth standard. Waxaan ahay class ka 9 ayaan ah. Abdi ayaa hadana wuxuu dhahay, do you come to school by bus? Do you come? Miyaad ku imaataa to school, schoolka by bus? Bas maad ku imaataa schoolka? Ali ayaa wuxuu leeyahay, yes ha, I travel by bus. Waxaan ku safraa bas, ayaan ku soo safraa ama ku imaadaa. I have to catch, waa inaan qabsadaa ama aan helaa ama soo raacaa route number 24 bus. Lambarka 24 ayaa inaan soo raaco waaye. I have to catch, waa inaan soo qabsadaa route number 24 pass, baska 24 inaan soo qabsadaa waaye. Cabdi wuxuu dhahay markan, it has passed on just 15 minutes before. It has passed on, hadda ayay baxday, hadda way moodo waaye, bas wuu mooday. Just had the 15 minutes before, 15 daqiiqo ka hor. Cali markii wuxuu dhahay, there is another pass waxaa jira at 4:45. Bas soo mara ama baabuur kale, bas kale ayaa wuxuu imaadaa soo mara 4:45 galabti ayuu soo mara. Okay, Abdi markii wuxuu leeyahay, who is he leaning on the iron pole? Kuma ku tiirsan, who is he kuma leaning ku tiirsan ama ku sandeecsan on the iron pole, macnaha birta oo baska dhexdiisa kuma ku sandeecsan. Ali ayaa wuxuu leeyahay, he is a beggar, wuxuu yahay nin tuugsade waaye. He is a trouble to the passengers, macnaha dadka ayuu dhib ku yahay. To the passengers waxaa la yiraahdaa dadka oo baabuurka ama baska raacaya yaraa passenger. Trouble na waxaa waa dhib. He's a trouble to the passenger, wuxuu dhib ku yahay dadka rakaabka baabuurka ama baska. Abda wuxuu leeyahay marka, he seems wuxuu u egyahay to be applying, inuu yahay nin dhoola. He seems wuxuu u egyahay to be applying, qof in dhoola ah. Cali wuxuu leeyahay marka, We must help wa ina caawina the blind people, dadka indhoolaha. We must help wa ina caawina the blind people, dadka indhoolaha. I hope inaad fahantay marab ina casharka kugu dheereeyo. Hadii aad fahantay fadlan, hadii aadan fahantay maad casharka dib ugu cisho. Hadii aad fahantana la wadaag asxaabtaada kale si uu faa'iideystaan laga yaaba, kana kororsadaan erayo cusub ama barashada luqadda Ingiliishka. Aad u mahadsantiin. Hadii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe ino saar furana jambalaalka. Cashara kaloo wada sheekeysiina waxaa ka heli kartaa qeybta playlist, waxaad qeybsaa qeybta playlist waxay ku qoran conversation, English conversation ayaa ku qoran. Insha Allah fahanteen rajeyna, lawna wadaag asxaabtaada. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.